أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورقا قلب نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم ميل كفرو داو ورقي ودن بي يواقلب نمي أربعة خذ بحساسي هاي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك ورعلس خلاف حوقن أو كدخر حي مدحويناه وقتي وكدم هذي محمد عبدالله فرماجي مدحويناه قلمودك أحمد عبد كاري قرقر خلاف لحريرة هاوش الله حلساري ربو ساد دخجون او كدح قرحي فرماجي خورخور سيدا اي حقيجيان الى ورايدو مهيم اهي وحا خلاف حوق له او سو كردح قلي مدحويناه سومالي محمد عبدالله فرماجو تليه هني سفهد ياسين حاج الداهر او دينا عسكو اح يو مدحويناه مامول كقل مدك احمد عبدي كاري خورخور يساد دخجون او دينا اح خلاف كلابد مسؤول ايا سلكا كو هيا وررك شيغيا ان امانك دورشد غلمودغ لغو وريجين دونو تاليه هوره اي بوليس كا غوبلك منادير صادق جون كاسو دغال لغلي دولت او هوغامي مدحوينه وقتي كدماد محمد عبد الله فرماجو خلاف كان ايا سو بلاودت توباديه كهور مركي مدحوينه قورقور او غاريغيسا غارون كدياردها كو غيي تاليه صادق جون او سفر مالما كوبان قاتاي كو تغي تركيغا مركي او كاسو لاطينا loogu soo qaaday isla gaarigii qorqor waxaana labada jeer gaariga la saarnaa madaxweynaha galmudug iyadoo sababta lagu sheegay in qorqor uu xil gaar ah iska saaray amaanka taliyaha oo ay qaraabiyihiin qorqor ayaa horey u kala dhex galay dawladda iyo saadaq joon markii la isku dayay in lagu weeraro xaafada shirkole ee magaalada muqdisho markaasi oo qorqor uu damaanad qaaday amniga saadaq joon madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo ayaa aaminsan in saadaq joon uu soo saari karo xildhibaanada mucaaradka isla markaasina uu saameyn weyn ku yeelan karo doorashada soomaaliya maadaama loo xil saarayo ammaanka goobaha doorashada waana sababta keentay in ay kala tagaan madaxweyne qorqor iyo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo horey ayaa loo yiri labadii ayaana ku heshiisa ugu dambeyntii ayaga ayaa isku soo jeesto farmaajo ayaa aad isugu halaynayay inuu helo inta badan xildhibaanada ka soo baxaya galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxaana haddii galmudug lagala wareego ay sii yarayn doontaa fursada uu haysto madaxweynaha waqtigu ka dhamaada farmaajo waxaana hubaal lahay in uu boorsooyinkiisa ka sii xirxiran doono fila soomaaliya si kastaba ha ahaatee isha ayaan ku haynaa wararka ku saabsan khilaafka farmaajo qorqor dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane maxamed xuseen roobil ayaa xalay isbitaalka madiina ku booqday dhallinyaradii ku soo dhaawacantay qarixii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul tagay dhallinyaradani oo waxyeello ay ka soo gaartay weerarkii xerada jeneraal dhagabadan xilli ay doonayeen inay ku biiraan ciidamada qaranka sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda soomaaliya ay ku bixin doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran roobla ayaa sidoo kale maamulka isbitaalka si gaar ahay kala hadlay daryeelka iyo daaweynta bukaanada oo ay xukuumaddu ballan qaaday inay ka warhayn doonto ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla waxa uu maamulka isbitaalka kala hadlay daaweynta bukaanada oo si gaar ahay ula soconaysa xukuumadda waxaana u rajaynaynaa caafimaad degdeg ah inuu alla siiyo waxaa sidaas yidhi wasiirka gaashaaniga xukuumadda soomaaliya oo ka mid ahaa xubnaha booqashada ku weheliyey roble dhinaca kale xog culus madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda u duulo dalka turkiga sida ay ogaatay warbaahinta soomaaliya farmaajo ayaa sida uu qorshuhu yahay waxa uu ka qaybgeli doonaa shir looga hadlaya diblomaasiyadda oo ka dhacaya dalkaasi turkiga gaar ahaan antaliya inkastoo shirkan uu yahay mid heer wasiir arrimo dibadeed iyo madax ka socota ururo dawli ahay iyo kuwo aan dawli ahayn haddana madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday farmaajo ayaa ka mid ah martida ku casuman shirkaasi shirkani oo soconaya inta u dhexaysa 18 ilaa 20 bishaani waxaana ka qaybgalaya madaxweynaha dalkaasi turkiga iyo madax dalal kale oo dhowr ahay oo aysan qayb ka ahayn dalalka leh awoodda militari dhinaca kale shirkani looga hadlaya diblomaasiyadda ayaa waxaa hore u qaadacay dalalka ugu waaweyn dunida ee maraykanka iyo yurub waxaana ilaa hadda inta la og yahay ka qaybgalaya madaxda 36 dal oo u badan dalalka qaaradda afrika iyo aasiya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaanada ka soo jeeda beelweynta hawiya ayaa shir yeeshay isla markaasina dhegta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigu ka dhacayo farmaajo isla markaasina ku qabsaday ilmihii in uu keeno maadaama uu ilaa iminka ka aamusan yahay xildhibaanadani oo sheegay in aan marnaba laga ogolaan doonin in farmaajo ciyaalkaasi uu meel ku sheegi waayo xildhibaan mahadsanaad ayaa hadlay waxa uu yidhi dhaliisha idin muuqata ee ah in dadka taliyaasha ama wasiirada ahi ee arrintani inta wax laga weydiiyey inkiray in haddana loo diro oo la yidhaahdo soo baara dhaliisha ah waan aragnaa waana gudbinaynaa ayuu yidhi baarlamaanka ayaan keenaynaa laakiin marnaba lagama yeelayo raggii ayaga ku eedaysnaa in ay dhallinyaradaasi wax ka saxiixaan in maanta la yidhaahdo adinka ayaa guddi ah ee soo baara ayuu yidhi sidoo kale xildhibaan xasan macallin runtii waa idinla damqanaynaa waalidiinta carruurtoodii ka maqan tahay waa idinla dareemaynaa dhibka idin haysta cabashadiinana waan xambaaraynaa ayuu yidhi waxaana kula laabanaynaa baarlamaanka federaalka soomaaliya waxna waa laga qabanayaa laakiin lama ogolaanayo
إن دولة فدرالك صوماليا أن جواب وافي إحين كبحيان سيدو كالي حلبان سكرية أيا يريد دك مكستا إيا قبل والي بادان يرد لغا قاضي أيا إريتريا لغيي سيدو لو ملاين أيا هو شواك وين تهي أو مالين والي با وحان لسو حرير والدين عرور تودو كمقان يهين أو مي إيا مغالب جوغا أو أنور باهين تك صوموقان أيو يري إسلام الكاسين الدولة دو حالوغا باهن يهي إن دالي يرداسي سيدو أغو نقصاها بادان والرسمي أكا كينان هدي أي دنتين إيا هدي أي نوليهين ugu dambeyntii xilliban go'da xabara wasiirkii hore waxbarashada ayaa dhagta dhiga u dareen madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay ee maxamed abdullahi farmaajo isla markaasina sheegay waxa xaqiiqaha in ilmahaasi heshiis kale lala galay maadaama dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea iyo dalkaasi Ethiopia ay heshiis gaareen heshiiskaasi baarlamaanka ma oga cid og male ayuu yiri xataa ra'iisul wasaaraha xilligaasi ma oga laakiin waxaa loo badinayaa in ciyaalkaasi gabi ahaan buu iibsaday madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo sidoo kale waxa uu yiri dadkii laga dacwo nayay ayaa la yiri wax soo baara maxay tahay waxa ay soo baarayaan taasi waxa ay ku tusinaysaa cadaalad darrada dalkeena ka jirta waalid iyo madax bayaan loo kala harin ayuu yiri badbaadinta caruurtaasi halkaasi ku maqan waxa uu yiri dhibaatada aad ayay u culus tahay laakiin lagama haraya ayuu yiri xillibaano ahaan haddii aan nahay waa in aan cagta cagta u saarna dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina waxaa looga fadhiyaa in ciyaalkaasi inta ka hartay ay soo badbaadiso farmaajo madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ayaa dhowr mar heshiis gaaray heshiiskaasi lama oga waxa uu yahay waxaaba macquul ahay in ilmahaasi lagu heshiiyey in aan dib dambe weligood loo soo celin dhinaca kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa xil cusub ku soo kordhiyey gobolka banaadir kaasi oo aan horay ugu jirin sida lagu shaaciyey wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiye cumar finish ayaa wuxuu ku aasaasay waaxda abaarmiitooyinka magaalada muqdisho oo uu magacaabay mudane kamaaluddiin yuusuf maxamuud cumar finish ayaa aasaaska waaxda cusub ku sheegay mid muhiim ahay maadaama gudaha caasimadda ay ku soo badanayaan dhismayaal abaarmiitooyin ah isla markaasina aad casri u ah waxaa xeerka cusub dhammaystirkiisa uu guddoomiyaha u igmaday waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose ee xamar sida ku xusan wareegtada uu soo saaray kamaaluddiin maxamuud ayaa noqonaya agaasimihii u horreeyey ee loo magacaabo waaxda cusub ee abaarmiitooyinka dowladda hoose ee xamar isla markaasina magaalada muqdisho ayaa ah meel ay ku soo badanayaan dhismooyinka waaweyn dhinaca kale axmed madoobe waxaan beesha caalamka isla gaarnay in la dadejiyo doorashada dalka madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdiga ka socda beesha caalamka oo shalay ay ku kulmeen magaalada kismaayo axmed madoobe warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wakiilada beesha caalamka ay si weyn u falanqeeyeen arrimaha doorashooyinka islamarkaasina ay isla garteen in la dadejiyo doorashada sidoo kale axmed madoobe waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka ee uu horkacayo wakiilka qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya james swan ay ka wada hadleen in la ilaaliyo qoondada haweenka ee baarlamaanka soomaaliya ay ku leeyihiin ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa sheegay in ay isla garteen in mar walba la qabto wadahadallada dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka kaasi oo looga hadlayo xaaladda uu marayo dalka islamarkaasina waxaa la doonayaa in gebi ahaanba doorashooyinka dalka gobol ilaa caasimad la boobsiiyo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka